Aswan Hassan Muhammad waa gabadh yar oo 12 jir ah waxay la daalaa dhacaysa xanuun ka haleelay xagga neerfaha 12 kiisana ay jirtay way xanuunsanaysay nasiib uma helinay jiilkeeda la faraxdo la ciyaarto waxna la barato qoyska ay ka soo jeeda waa dan yar la daalaa dhacaya qutul daruuriga iyo kirada guriga ay ku jiraan gabadhan yar oo ku nool magaalada Gibil ayaa qoyskooda taali kari waayeen dawadanka neerfaha ah oo loo soo qoray taasoo ku kacaysa bishiiba $100 walaal caawi gabadhan si ay u hesho dawo iyo waliba dhaqtar la tacaala xanuun ka haleelay ilaahay ayay noo sheegeen haddii aynu qofkeena dhibaataysan aynu caawino in ilaahayna aynu naxariisanayo lix bilood oo ay gabadhan yar isticmaashay dawadan loo soo qoray way ku fiicnaatay balse nasiib darro qoyska ay gabadhan yar ka soo jeeda way awoodi waayeen inay u iibiyaan oo waa dan yar aan ceelna u qodnayn cidna u maqnayn hooyada dhashay gabadhan yar ee dhibaataysan ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay ilaahay dartii u soo caawiyaan si ay ugu raadiso dawada iyo weliba dhakhtar la tacaala xanuunkeeda fadlan walaal kala soo xidhiidh wixii aad awoodana ugu soo hagaaji lambarka shaashadda kaaga muuqda waa 12 jir walaal magaciiga waxa la yidhaahdaa Aswaan Xasan Maxamed da'doodu waa 12 jir sanad markay jirtay baan xanuunkeeda dareemay dhakhtarkii ugu horeeyay aan geeyay waxba kama qabanin ku labaad baan geeyay dhowr jeer baan la noqnoqday Hargeysa dabeedna yar baan hay hore uma helo lacag badan ma helo dhowr bilood halkan joogaba mar baan wax yar helaa waxa yar Hargeysa aan ku tagaa dabeedna intaas iga dhamaataa adu dhakhtarkii ugu dambeeyay aan geeyay 2018 baan geeyay sanadkii dhamaaday waxa la soo helay neerfaha ayaa la yidhi dabeedna waxa la soo qoray dawo $100 bishii waan awoodi kari waayay lix bilood markaan si iga kala gooday aqalkan galaa waa kiro marka dawadii saas iga kala gooday fadhigana way ku baratay way ku soo fiicnaan si haddii aan wadi lahaa laakiinse way iga kala gooday nasiib darro waxaan doonayaa markaa walaalayga muslimka ee muxsiniinta ee ilaahay wuxuu siiyay inay iga soo caawiyaan dawadeedaas ay daran $100 iyo $100 kirada waan wada bixin kari waayay laydhkoodiga kirada iga bixiya aabaheed waa xamaal tunka ku xamaala xataa kaariyoona male hanti melihii hooy melihii kiradaas aan la xarbiyaa marka dawadeedii kolka ii gudboonaatay $100 kirada iyo $100 dawada waxaan bixiyaa $100 kirada dawadii saas ayga kala gooday waxaan codsanayaa waan codsanayaa waan xasin naxariis lagu codsanayaa walaalayga muslimka meel kastoo ay joogaan ga maqlaan iga arkaan inay isoo caawiyaan dhakhtar dabadeed maba gaadhi karee dalka ayaanan kaba hagar bixin kateed ayaan kuga codsanayaa in layga soo caawiyo dawadeeda $100 aba iigu daran waynu ku fiicnaanaysaa